السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكني وعويسك بالشدة. وحا ما انت برنامج كاميرتين وقع قبل اللي قد بدعي وايدا دمبه واتو متلو و عاشف انا حلي عاشف انا حلي وحادي نعيقن بجح فديو عاش عاقين عاش عاقين وقل قل عاشف انا حلي يعني قو احسدو كلا هذا هاي برنامج كنا ما انت نقونا يا ان شاء الله تعالى ورئيسي عن الله يلندونه gabar da Soomaali intooda badan ba ka af Soomaali badan siyaasada hadii la dhaho hadii qabiilada la dhaho iyo hadii kaftanka la dhahaba aan lagu gaarin casho walaal soo dhow hal iyo laba adigoo dhahayo taageerayaasha caawiska bulshada salaam marka hore wadi salaam okay casho sida ognahay waydan dambe waxa waaye youtube-da qabsatay dal iyo dibad waxa waaye caashafan xali waa dadkii kaga siisay Soomaalidu way yaabeen waxay leeyihiin gabadhani Soomaali ma ahan hata dadka kan inta la gaarin ba aniga ugu horeeyaba Soomaali youtuberada maalin hore clip aad ka duubtay oo ka soo diyaarisay waan daawaday waxa way wax aanan garanayn ba adiga garanaysaa wad ka sheekeynaysaa inta qabiil ay youtube leeyda ay yihiin magacyadooda iyo meesha ka soo kala jeedaan kulli waa wada sheegtay anuu ma garanayn intaas oo sanana Soomaali oo waliba ku dhex jiray oo daawanay habeen iyo maalinba horta taas waxaan waaye waad ku guuleysay waan ku waan baleenaya waa maxsan tahay aadi aadi marka inta laga soo tago waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maadaama oo dhaxday Soomaaliyaan ka imaaday Soomaaliyaan joogi jiray maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay Soomaaliya oo kaliya meel kale ma aadino Soomaalidu ma ku dhex jirayna anaga anaga Soomaali anaga isxamaanayna cid kale xamaanmayna waxaan rabaa inaan su'aalo ka weydiiyo maamul goboladeeda Soomaaliya say isku tiin saxiiba saaxiibati waa taqaana sama si fiican hadaan ku weydiiyo gobolada sida ay macnaha u kala dadagay yihiin ma kala garanaysa si fiican ma tiri ha ama garan weydaa caasha Soomaalida tahay muhiim kale aniga Kenyan ahna Soomaal bisu iskuta hayi way hayi hadaan soo qabto gobolka u horeeya Puntland gobolka Puntland yaa dego ma jirteen maana hee been miya may saxba ma sheegtay kusul maxay tahay marka والله يا بني دو امين لا انا عادي واي يا بن عادي واي عايز ميا كو كلام كو دي بس يبدا بس انت تكا دغا اما هي اي ويتي وا ودا غرنسا ها اوكي سومالي لانك ورن سومالي لك ها اسا اسا وا اسا غبا دغو تي وان يا بني اسا اوسو سارس بالقلب دو كورن قلب دو يا دغا قلب دو ابر كدر ما هاي عاشو adi kenyan mitid marda ma hasheen kenyan ma jeen gobolada oo dhamaysa qabil ka hada meero abir gudir sobir miya konfur galbadiya adiga an waya konfur galbadiya adiga konfura ha konfur waahad degan rahaween ha asha adi kenyan mitid waan hawl may maya dhalashada may asha naagta waan dib loogu laabtaa ma hasheen may bal jubaland aad degan ku idii shaash u dambeysa gobolada jubaland ha waa adiga waay ogaade aniga waad digo ha yaa kugu yiri waa ogaahay ma dagaa waxa taa wajigaaga aga aasho wax balaan oo balaan oo balaan oo dadku ay ogeyn baa ogtahay ama aad taqaan oo garanaysaa sida hadda maamul goboladeed hadda wiil Soomaaliye ama dhalinyar hadda kuwan hadaan weydiiyo saahad aa u garatay inaan u garinin baa laga yaabaa runtii ma la dhigi karaa markay caasho in caagane Soomaalinimadaada waxba ka siya maadaama adigu waxaad garanaysaa ayada in hadda intaan ku weydiiyo hadaan weydiiyo waxa laga yaabaa inay isku khalado been waa wariya waa been iskada ma weydiiyo hadda hal su'aal ma ku weydiiyo weydiiyo waa tan caasho muqdisho aad digo muqdisho Soomaali weyn aad digto gobolka Banaadir aad digo wadda Soomaali oo dhan lama rabee dad baa macnaha u oodan tahay yaa iyagu oodan tahay xiradaas kale hawiye waxa way wurwurey go kas arinta ma taqaan dad tan gala Soomaali ku jira halaga bay haye asha ka baxay asha walaal ma kala ku horto kala aniga ku heystaa maxay asha ku heysaa ana asha li dhahaan soo ah ma asha asha fan xaliin walaal yani aadum kuma heysano asha asha fan xaliin adoo magacaaga iski loo maanta gabadhan baa marsi magacaaga magac aan u bixinayaa aan ka bedelayaa fanaxliya aasho maanta siyaasadda Soomaaliya aad baad ula socotaa wax badan baad ogtahay ma fahantay hadii lacala
aan ku weydiiyo inta maamul goboleedyo iyo meesha ka jirto iyo inta macnaha siyaasadda ama qabqablaha ama maxallada ama wasiirada ama madaxweynaha aad wuxuu doonayaa ha noqdo haddii maanta lagu dhihi lahaa caashooy waxaad soo doorataa soomaalida kasoo dhex saartaa qof madaxweyne u doora adiga lagu dhihi lahaa oo adiga amarkaaga lagu keeni lahaa kursiga yaa u dooran lahayd madaxweyne inuu ka noqdo soomaaliya oo dhan ninkaas soo sharxi leh hadda waa laguma haysto muuse biixi haddaba wuuna maqlaa muuse biixi waxaa loo doortay maxer isugu xir way jeceshahay waa nin fiican way taagarsantahay waan jeclahay mayna ku dhihin waan jeclahay mayna ku dhihin muuse biixi yacni maamulkiisa iyo nidaamkiisa dowladnimo madaxweynenimo kursigii u dooratay jecayl maynayada waxay jeceshahay ninkay jeceshahay iyada way ii sheegtay maya usheeg ninkaad jeceshahay ninkaad jeceshahay usheeg ma ogta usheeg hadda usheeg drisle cabdi magaca ata waa lagaa saxay ade fiiri laakiin sug wax baan soo xusuusta caashi waxbaan soo xusuustay ninka drisle ahaa keli maalin hore aad duubtay oo isaga iyo big brow yaa dhahaysay waan jeclahay buu kasoo jawaabay kadib haddana mid kale shalay ma arkayay uu soo kaaga soo jawaabay udhahay gabadha maanta ma ma sii daawanay laakiin waan arkayay caashi farxle isagoo ku dhegan adii ninka waan jeclahay baad leedahay isagiina wuxuu soo leeyay gabadha ma aqaano meel ay joogto ma garanayo habeen walba uu ku soobaca mar walba daris laa abdi warka waa lahay daabka xataa soo soo gaday maraadiga daris xataa uu soo gaday daab xataa shan garaan waa qaldan gabad hal garaan ay kaa jaraysaa kawan xaasiid waa tan daris laa abdi habeenkii uu ku soobaca video call mi kusoo cadiso call caadi xataa dollar uu soo diray ninkaa nin fiican waa xasiideyni ninkaas kuwan ha iskaga sheegin qarso laakiin isaga big brobigbrjaceylkeyga ashkansaniya maya tan waa la qaba tan nin bay leedahay iska daa tan way tan ka ilaashatan dadcabdan waga yaryahay caasho maadaama caasho fanaxley maadaama ood kursigii soomaaliya maamul goboleedyada iyo qabiiladoodii aad soo saartay oo soo sheegtay isla waa sidaan kuu sheegay barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay arrimaha soomaaliya ama siyaasad ahaato ama jacayl ahaato ama qabiil ha ahaato maanta soomaaliya nooga shidan tahay ma fahantay haddii aan ku weydiiyo su-aal ah siyaasiyiintii hadda kursi baad u dooratay nin yaad guursan lahayd oo maanta macnaha haddii lagu dhaho soomaalida inta siyaasiyiinta ee taqaano isu ururi oo hal kala soo baxa haddii lagu dhaho yaad kasoo dooran lahayd oo adiga aad macnaha guursan lahayd waa axmed maxamed islaam waa lagugu dulqaada dhib malaan ani maa garam garam misaadi waa ios gelise kaago waa yaabe anoo adiga naxisay axmed maxamed islaam maxaad ku dooratay axmed maxamed islaam waa madaxweynaha jubbaland sooma maxaa ku dooratay maxaad ku inuu kugursa ku dooratay ninkaas waa nin madow oo xoog badan oo adi nin madow iyo nin xoog badan waa laga qariyaa adduunka ugu jeceshah inaba caadi ma jirt haye intaasaa ku dooratay caasha cagin maanta hawli ma yaro arrimaha meeshay marayaanna waad aragtaa dee gabadhan soomaalidu bay usoo dhigaysaa iyadoo kenyana ma soomaaliduwaxay ku jeclaata muuse buuxiy guursanaysa dhaha mogta yay kala soo wadaa hadda waxay u gashabo madaxweynihii ummadda soomaaliyeed walla caadi ma jirt ninkaasi horta xoog uu leeyahay madow uu leeyahay
عقلي وهر لكن مذواجي لدم مذوبي هذا وحوي هو مذواوي ليه هذا مذوم يا اخي انا ماك ماي حتى صور كيسه باو ده حياناك صدره مو صدره صور كيسه وما حكوش اسوي كيسه وي داوت ام حاجه انجز سو مجال ما حسب وش هذا هذا برنامجك وحا لغا يا احمد مذوبي انه غاره او داوده ها وريت اوريبي لد محامر احمد مذوبي محل لا احمد مذوبي ما حد كدهليت هل يلا فرين و عمر هوده سلام جعيل وحون قدبي سياسة دي وحون وحون كشيء قاعد أحمد مدوي وحون ده مصبيحي وانو هم ضليني وحاطو دورتي مدحوينها ومدة صوماليات وانو كو تاجرنا وكو قادني أحمد مدوي وحاطو دورتي انو كو جورسنا عندنا كسياسة ده درس لعب درس لعب عندنا كيوتيوب ليه ده and برنامج كني واجب قبل حارنا انا سوق قبنا and تاجرياش عاوز قبل شدة وحيلي هين يا باك صهري ده هسا والله هسا adigu kula yaabinyeen cid kale ma yaabana sababtoo ah adigu Soomaali ahayn oo Kenyan ah inaad qabiiladi goboladi tan iyo siyaasadda adiga laftika qabiil keenna ma taana adiga oo Kenyan ah Kenyanka waxaan waa qodnaan Kenyan baa Kenyan ma tiide Soomaali qabiilkayga aniga ana qaanana imi tii laba ishe laba ma qabiila Kenyanka jalwaan garnaa haye mukaamban garnaa aniga Soomaali waa ka badanashay ee subdaani wuu ku sheegay haye waa dhaqoomiyadoodu subdaani مكابان قرنا مكابا محيطة مكابا محيطة محال الله دي وقبيل سيف ان شاك دي مكابا دي سوى قبيل ما محيطة محال الله كامبا مالويا كوكويا قرنا كوكويا ان ايو كايب انا اللي ويدي لويا ده مولويا ماها لويا ميا واسكم انا قرم قرم لغة دا كنا انا قنا اسكم ايتا انا نود الغادة انا وكود الغادة اني شما شاك محال بلتن لبا حتى شاكت حباي ارشك انت عن شيء شيء غنيا واحد عصب شيء واحد عصب ما يدب ما له شيء كابا ميرو كابيل كي جواه كا جابا وان كنت يعني كا جابا كسا أوريه كا جاني جوا شيء جوا قدينا شيء أنا جوا ذي مين واه يا خودا أنا عوكا بنت أكو شيء سوا ما يا واه أوكي ما شو بنت أكو شيء جلو هاي مورانجا مورانجا كابيل مين مورانجا كلها ويا خالد سوا ما تكانس كده هاي تاكل ويدي تاكل ويدي أيضا ما ذاك تقانا هيا gabadha nabiga la dhahay ku dhahay aniga ma siideynay marnada caasho waan jeclahay ku dhahay haaski nabiga eedu alayhi salaam alayhi salaam hayd gabadha nabiga waan dhamaatay ma maqleen waan dhamaatay abba ma dhamaatay meeshiina marku ku heshiina magaca okay en halkaas waxaan ugu dhann wareysigi ama sheekadii xiisaha lahayd aanu la lahayn gabadha sanadadan ama waayadan laga daba dhacay ee caasho fanaaxley siina la magacdo ma boo Josephine, yeah. Josephine, yeah. Magadera, yeah. Kenya. Kan negada Kenya, Kenyan man Somali waaye, qabiil dulbahantay ka dhalatay. Qabiil ka dhalatay. Ma ogid dunyada. Ani dhalatay maala qabiil bay tahay ba. Maya ba, haber gidiran. Gaad dulbahantay waaye. Wallahi sida haber girta oo eegta u qurxuntaadi. Maya ba, haber gidiran madan aniga waa ka waa. Oo aato badan. Laakiin haber gidiran ah, haber gidiran kaftan waaye. Ah, laba kala xanaaqa waaye. Haber gidiran xanaaqina. والله توه يقبل سو والله ان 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 halkaasii waxaan noogu dhann oo aan ku soo xireyna wareysiga ama sheekadii aanu la yeelanay gabadha Soomaaliyeed ee Aasha Fanaxley ilaa Kenyan mid tii hadda Soomaali waa tamoqt waxa la joogtaa Soomaali Kenyan qabiilkaaga laakiin qarankaaga Soomaali waa hayd sax ah marka halkaas waxaan noogu dhann wareysiga aanu la yeelanay Aasha Fanaxley hodan aan Aasha aagane ee hodan
أنا وفوزي أنا سيدا إيوه حيث كنت تغينا نبت قليو نبت قليو.